madax dhaqameed aqoonyahan iyo mas-uuliyiin kale oo ka turjumaya taageerayaasha xisbiga mucaarabka ee wada ee daafaha iyo deegaanada gobolka Salaag oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay halkaasii ka soo saareen go'aamo ay ku muujinayaan halka ay ka taagan yihiin xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisi doono waxayna sidoo kale taageerayaashan iyo mas-uuliyiintani taageerayaasha kale ee ku nool gobollada Soomaaliland ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan shir lagu qaban doono gobolka Sanaag gaar ahaan degmadiisa Ceyrigaabo iyagoo ka hadlaya arrimo kalena waxaa hadaladoodii ka mid ahaa waa Sanaag waa Ceyrigaabo waa ammaan waa meel dadkiisa iyo ummaddiisu ay ogoshahay laakiin ay diidan tahay xumaantii iyo boobkii iyo dhacii ka dhacay dalka kulmiye markau dalka wax kagama tegin bad berri meel wax kagama tegin muxuu soo koryaay imanka wuxuu soo oray muuse muxuu soo koryaay imanka tii hore waxba ka helan waayey tii hore u dhicin waayey tana boobu ku shubtay hal xaaraan in erig xaaraana ma dhasho waxaanu kaloo isla qaadanay ama la isla gartay maamulka muuse Biixi uu hogaaminayo inaanan la shaqayn markaana laga yeesho ama laga fekero in si degdega shir loogu qabto gobolka Sanaag ay isugu yimaadaan taageerayaasha iyo siyaasiyiinta xisbiga wadaniga wixii halkaa ka dhacay Soomaaliland tan aanu isagaga noqonayna tala qaran baanu ka yeelanayna oo wadariyaysan kasta halkan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaashii awooddooda lahayn kari waayey yaa inay halkan noogu yimaadaan gogoshana halkaanu dhigaynaa waxaanu leenahay shir ayaa halka gogoshaan ku dhigaynaa gogoshiisi waxay taallaa gobolka Sanaag degmada Ceyrigaabo waxaanu ugu baaqaynaa ciddii ka tirsanayd xisbiga wadani lixda gobolba halkana gogoshu taallaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo gobolka Sanaag waxaan aydsanahay raggii halka ka hadlayay dhammaantood hadalkii ay soo jeediyeen ee ahaa yacni maaragtay wixii dhacay 13-kii bishii November inaan u jilcimayno boobka u jilcimayno kulmiye halkeeni baynu ka wadaynaa insha allah waxaan inoo rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaal inaanu heli doono waxaan leeyahay doorashada gacan ku rimiska ee boobka ah haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag waxaanu ka yeelan doonaa talo adag oo midaysan mana aqbalayno mana yeeli doono ciidamada xooggan ee la soo duldhigay Sanaag war Sanaag dhibi kama taagna ciidamada xoogga ah ee dhibta badan loo keenayna hanalaga dulqaado doorashadii ka dhacday 13-kii ka dhacday dalka ee la boobay ee xaaraanta ah ee sida loo boobay la ogyahay inaanaan la shaqayn doonin iyaga iyo commission-kooduba waxay noqdeen waxaan la garanayn oo booba boobkaas la taaniyeynaya la leeyahay waanu habalyeynaynaa ma aha habalyo waa in la tacsiyadiya mowqifka aanu ka qabnaa haddaanu nahay Sanaag wadani waxa weeye doorashadaas inay ahayd doorasho la boobay oo xaqii dastuuriga ahaa ay dadku ay lahaayeen ay ku doonayeen isbeddelka in la majar habaabiyey oo la musuqmaasuqay ciidamada waxaan ka leeyahay warnuux taaniyow ciidamada adigu ma lihid in walba annagaa keennay qorigiisa annagaa leh haddii laga deyn waayo riwaayadda haddii laga deyn waayo oday waliba inankiisi iyo qorigiisi buu kaxaysan haddaanu nahay bahweynta xusbiga wadani arrintii halkaa ka dhacday waxbaanu ka tirsannay gogol iyo shir baanu ka yeelanaynaa wixii soo gaadhi kara gogoshu Ceyrigaabo taallaa go'aan rasmi ah baanu ka qaadan doonaa waxaan marka hore halkan ka cambaaraynaya cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen kuma shirkii qaranka waayo xilkii loo igmaday ee ummadda u dhiibatay iyo ammaanada ay u dhiibteen way barbar mareen cadaaladii god baa lagu riday cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrigaabo